murugad ah inay ehelkooda waayeen waxa u dheeriya inaysan haysan meel ay ku aasan meedadka dadkooda dhintay weerarada isdaba jooga ayaa ku sababay inay awoodi waayaan in meedadka ehelkooda ku aasan xabaalaha taasoo ku qasabtay inay ku xabaalaan xaafadaha ay degan yihiin iyo dhinacyada wadooyinka mar wala ha ma gidiis atla waxaan wax la arki jiray ma ahan in meel ay ku yalaan qabooro oo aan lahayn bulacadaha biyaha taas oo aan ku haboonayn sharafta qabooraha ma jiro qof doonaya in qabriga dadkiisa ay biyo qaadaan qabriga wuxuu u baahan yahay dhagaxaan xoog leh iyo sidoo kale ciid laakiin hadda wax ka badbaaday ma lahan masiibadan caruur iyo ciroole waa ay saameysay qatarta cudurada faafa ee ka dhalan kara xabaal la'aanta dadka ku nool waqooyi ghaza ayaa halis kale oo kor u qaadi karta dhibaatada haysata nolosha dadka waxay ku sii siqaysaa rajo beel iyada oo duqeymaha israa'iil ay kor u sii qaadaysa dhibaatooyinka haysta dadka ku nool maraykanka ghaza waa in la ixtiraamaa laakiin xaaladani waa mid aad uga fog oo meedadka ayaa waddada lagu xabaalayaa waxaan isweydiineynaa sababtoo aan ugu dulqaadanayno dhibaatadan aaway ummaddii carbeed oo wax ka qaban lahaa halganka ina soo food saaray waa niyadjab israa'iil ayaa weeraro ba'an ku qaaday marinka ghaza 7 oktoobar halkaasoo ay ku dishay ugu yaraan 25 kun oo falastiiniyiina